libanada golaha wakiilada ayaa maalintii 26 oo ka mid ah xubnaha xisbiga guddiga doorashooyinka wulow ay meeshaas ka maqnayd xubintii xisbiga mucaaradka ee wadani geesta kale xisbiyada mucaaradka ayaa qaaday xubnaha xisbiga guddiga doorashooyinka haddaba dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa maanta aragtidooda wax ka wadiinay xubnaha xisbiga guddiga doorashooyinka inkaa shalay dhacayo waxay ahayd arrin dowladnimada ku gafaa oo ah in sharciga lagu burburinayo gamcaha waxaad moodaa in xubnahay uu soo xulay madaxweynuhu madaxweynuhu waxa weeyaan waa xubinta ugu sarreysa dalkan waxa weeyaan waa ciddaynu uga baahanahay inuu sharciga ilaaliyo bulyahan sharci dejinta iyagu lafdarkoodu muddo dhaaf ah oo sharci darro ku fadhiyaa kuwaasi kuweynu ka sugayna inuu sharciga ilaaliyaan maaha waxa weeyaan waa nimankii dekadda ansixiyey waxa laala waxay ku ansixiyeen heshiiska dekadda aanu jirin waa nimankii saldhigga saxeexay waa nimanka maalin walba dhaameelka loo saydho waa nimanka hantidii ummaddan laga soo ururiyey cashuurtii laga soo qaaday hooyooyinka bacad ka fadhiya mushahar u qaata haddana aanu qaban waajibaadkii loo igmaday iyaga nimankaas male iyagu war laakiinse waxa weeyaan muuse waxa laga sugayo waxyaabihii uu ku ololeeye ka mid ahaa waxa weeyaan sharcigu ha sarreeyo waxyaabihii uu muuse aynu ka filaynaa wuxuu ahaa inuu ilaaliyo dastuurka qurux badan inaa marka hore xubintaad keensanayso iyo mowqifkaaga aad la timaado meesha mar walo wax la ansixiyo ama mar walo wax meel laga yidhaha inaad tidhaho aad qaadacdo maada iyo in qaadacaadu ku shaqeyn labada xusbina waxaan ku boorinayaa inay si qurux badan waddanka tabac baa galay dhiig baa galay wax badan oo lasoo saxay baa jiray tanun maaha doorasho tanun maaha waxay ahayd 9 doorasho lasoo maray oo hore tan waxa weeye in iyagu qudhoodi tanaasul iyo wadatashi iyo istixgelin muujiyeen weyaan xusbiga wadani wuxuu noqday caadayste qaadacaad caadayste weligeed maba dowladdii riyaare waxaa dhici jirteen 6 xubnood la ansixiyo markaa sababta waxaa la sugaysaa 2 xubnood kaltuun sharci wuxuu siinayay in la soo celin karo xubin hore oo ka mid ah xubinka komishinka qaranka ka mid ahayd sharciga dastuurka qaranka qoraya markaa macaamilka dastuurka qaranka qoraya in lasoo qabsado de muhiim maaha inay raacraac macnaha wadani wuxuu keenay soomaaha nin baa diiday macnaha marka aad xusbi tahay aad keentid xubintaas waa xubin aaminsan wadani aaminsan markaa sababta loo diidaya maxay tahay in raacraacdu aaminsan yahay kulmiye xubinta keensanaysa waa xubinku aaminsanoo oo xusbigiis wato markaa waxaa loo diiday in raacraac muxuu kulmiye uu aaminsan yahay kulmiye xubin kama aha golaha dhexe kuma jiro ma hayo waxba ma hayo xil ma hayo sababta lagu diidayna waxay si sharciya xubinta wadanina waxaa la keenaya marka ay dhammaato marka ay soo diyaar garoobaan baa la ansixinaya waa wax sharciya waa wax maanta dhacay waa wax horu dhacay waxaan leeyahay waxaa la arki jiray dowlad doorashada dib u dhigta mucaarad doorashada dib u dhigaya lama arki jirini si doorashadii noogu qabsanto waa inay keenaan xubinta ka maqan marka waxaan anigu leeyahay sidaasay sharci ku yihiin dalkuna doorasho u baahan yahay 23 sano golayaashu fadhiyaan si aynu uga gurno golayaasha fadhiidka waa in lagu dadaalaa si doorasho u qabsanto wax kastoo fududaynayana lagu kaxa haddii sharci baa lagu dhaqmaya liraacid baa hogaamisa cid hogaamisa in looga dambeeya ayaa wanaagsan anigu waxaan aad baan soo dhoweynayaa maadaama baarlamaanka ansixiyeen aad baa u mahadsanyay labada xisbiga mucaaradna waxaan kula talin lahaa inay qaataan bal sharciga cidda hogaaminayso way doorasho komishkan doorashooyinka meesha fadhiya golaha baarlamanka meesha fadhiya waa mudo dhaaf golaha deegaanka mudo dhaaf marka waxaan odhan lahaa xisbiga wadani xubintaada siday doontaa u dhacday kusoo darbaan lahaa anigu siday doorashada qorsanto dee marka horeba horta waxaan ku dhaqanay si wanaagsan bay u dhaqmi jirnay oo doorashooyinka in waxaynu u dhacay duqadaad inu si wanaagsan bay ahaan jirta laakiin imika 3 xisbiga meesha maraya dee waa yooyo tan waxoodi waa heblaan laga saariyo heblaan lagu soo dariyo heblaan laga daayo waxaa leedahay muuse madaxweynaha dalka odhaad madaxweynaha daadu isaga talaasi dee nimankan mucaaradkaana dee ayuyoontanka iska daayo siraga usoo dhaqmo dee meesha kaalaya heble naga saari heble naga saara iska daayo siraga madax la kaalaya dee iid maxamuud xasan kalsan tv hargeysa